السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شيخ ما بدن كلن تونا سن كنا سو دواد برامج كنا ورجل سر بوع عن سن عوانا دس مينا قدر بدي سبورتس ودم بي هدية صاحب نور عصب دنا كان سبسكرايب نو صار مقال كنا ولا قرية بابريس كنت أنا وجود قليل محمد بدك من كسر مينا ماد بريفي أم هردع كلن كان ولا سو يعني أرسنال مان سيتي ولا حي إمارات قبل لا بندون لحد يبر مقدمة حل جيس أفريقيا عيارتان ودم النتيجة لو دم عن مباهي إن هلام بست في رسالتي سيمورال كذا يسرق وقال عن سجارة أرتيتو كلا دي كويس أرسنال جوليستو وكان في البريمير ليج ولا وريغان سدو كلنا حكا دغنت كوخدي خيل عرات كور اي بي ال كقادي نادي يوروب يا عالم كو اوود بدن اي ميل ساري كران سادرته waxaa lay it's time matay arsenal xilligi rasmi ah halkan ka dhaqaaq lahayn city ay ka badan lahayn iskana dul qaadanay culayska ay city ku hayaan tan iyo sanadii 2015 kulan ka tirsan اي بي ال wax guule ma aysan gaar 12 kulan isku xigta premier league laga badinay inkastoo markii la fiiriyo dhamaan tartamada kala duwan muddooyinkan tan iyo labo kun shan iyo toban ilaa iminka Arsenal labo kulan ay ka guuleysteen City waxaa la dhihi karaa waa FA Cup iyo FA Community Shield maana inta kale Premier League hadii la arko dhibaato lagu hayaa si kastaba ahaatee aan soo qaadan aragtida Guardiola xitaa taas ma qabo oo wuxuu leeyahay Arsenal waa naadi awood badan Nolan Kurialka qayb nagala ah sanadka hore wuxuu leeyahay dabcan saddex qiyaan kaga qaadnay sanadkan wuxuu leeyahay DR ready waa diyaar wuxuu leeyahay sida guudna Arsenal waligeey wuxuu leeyahay ilgaar aan ku hin jiray markii aan yaraay iyo wuxuu leeyahay markaan kubada ciyaar jirayba horyaalka ingiriiska markaan soo eego wuxuu waxaan daawan jiray ma arki jiray sida arsenal bandhig fiican u sameen jireen arsenal finger kooxdiisi iyo sida uu tartamay jiray manchester united oo naadi awood badan ee sir alex ferguson watay dan wuxuu dhahay muddo hawada ka maqnaayeen hadda wuxuu dhahay abaag wuxuu ku soo laabteen oo ka dhawaajiyay madasha ee mudnaayeen hadda wuxuu dhahay marka hadda iyo sanada badan ba long term waxay noqon karaan oo ka dhawaajiyay koox diyaarsan oo loolanka premier league dabcan boqolkiiba boqol qayb ka ah horyaalka xitaa qaadi karaan oo ka dhawaajiyay beb guardiola mala waxaan isleeyahay dagaal maskaxeed waayo uu usal salaaxaya arteta wuxuu rabaa guardiola inuu mar kale uu gaado dhinaca kale arteta waxa uu muhiim ah oo wuxuu dhahay kulankan waa inaan guuleysanaa weliba wuxuu dhahay waxaan u baxaynaa koox laga warqabo xaaladda sida ay tahay saa darteed waa inaan la imaanayo ka dhawaajiyo juhdi iyo dadaal boqolkiiba boqol ka badan si aan kaga guuleysano manchester city normally wuxuu dhahay marka city la ciyaareyso balaasharka aad u badan yahay kulanka waa kulan adag laakiin this time arteta wuxuu leeyahay waxaan qabaa rajo wanaag ku aadan inaan ka badin karno kooxda beb uu hoggaamiyo haddii ay badiyaan marka aan ku celinaa arsenal waxay ka dhigantahay waa la waabsami doonaa koox ka daba hadleysa malahan oo horyaalka waxaan isleeyahay gunnerska bartan waa barti ay kaga dhaqaaqlayaan ku guuleysiga horyaalka ay ka bilaabeen haddii ay rabaan safarka dheer ilaa dabyaaqada may sugaan siday ku xaqiijin lahayn akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiirinay team newska ciwaanka waxa haysta Bukayo Saka inkastoo arteta uu dhahay Saka uu ciyaari karaa ciyaaristiisa 90 minute inuu ciyaaraa shakiga ku jiro inta lagu soo bilaabay la bedelaa mise bedel ayuu ku iimaanaa dooda taagan waa dhinaca kale Gabriel Martinelli asagana kulankii lixaad isku xigta ayuu maqnaan doonaa maadaama dhaawac dhanka muruqa weli uu qabo dhanka City Rodrigo ganaax kaga maqan sidoo kalena waxaa la soo qaadan karaa markii la eego dabcan De Bruyne Stones kulankan dhaawac ay ku maqan inkastoo Bernardo Silva uu soo laabtay hadaba shaxda waxaan soo qaadanaa shabakadu Score ay soo bandhigtay ayadoo shaxdan uu ka maqan yahay Bukayo Saka like anytime uu soo geli karaa maadaama Arteta uu dhaw ciyaarankan uu dheeli karaa saa darteed markii aan fiirno shaxaha labada kooxood ee uu iskoore soo daabacday ninka Gunnerskan ka bilaabayna waxaan dabcan u jeedaa in shaxda goosha uu qaban doono sida leysa u badan tahay ninka lagu magacaabo Raya Saliba iyo Magalha Sinjanki White Declan Rice iyo Fabio Fieri Odegaard Trossard iyo Nketa iyo Jesse noqon doona hadii Saka boqolkiiba boqol fiid uusan ahayn laga hadlaa dhinaca kale Ederson goosha qaban doona Diaz iyo Akanji Walker iyo Yasko Gabardal Kovacic iyo Philips Foden iyo Alvarez iyo Daku iyo Haaland waa shax macquul ee shax rasmi ma ahan ayadoo xitaa Bernard Silva ciyaari kara hadii loo baahdo shabakadu iskoore kulanka waxay ku saadaalisay kooxda Manchester City in laba gool hal ay ku badin doonto idinkana commentigina ka dhiibta anigana taasi ma qaba ciyaartan waxaan isla prediction ahaan saadaal barbardhac hal iyo hal ay ku soo idlaan kartaa waxyaabaha dheeraadka diyan fiirino kulankan laga diiwaan gelinna waxa qaybkii anagoo beeshka BBC ka soo daalacanayno hit to hit factskan ka bilaabanay 16 kulan lagu dambeeyay labadan kooxood iskoor imaadeen 15 kulan oo kamid Arsenal waa laga badshay waliba ay ku jirto 12 kulan oo isku xigto Premier League dhinaca kale tan waxa leeyahay Arsenal labada guul ugu dambeeyay ee City kaalem waxaa la soo qaadan karaa FA Cup sama final oo laba eber kaga badiyaan taariikhda markii ee 2020 iyo sidoo kale laba gool ee FA Cup kaga badiyaan 2017 sidoo kale tan ogaada ciyaartii FA Community Shield ee bilowgii sanadkan ama bilowgii horyaalkan barbardhac ciyaarta ku soo ilaatay rigooro inuu ku badiyaan markaan taasi guul ma ahane waxay dabcan loo xisaabinaa darow laakiin koobkii ka qaadin dhinaca kale tan Arsenal waxa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan 16 kulan ee ugu dambeeyay top flight ee la ciyaareen kooxda Manchester City shabaqooda ma aysan ilaashan waxaan kala soo qaadan karnaa Arteta waxa la intu Arsenal hoggaaminaya dhamaanka waxa Premier League uu ka hor imaad uu ka badiyay markii laga reebo Man City oo ilaa hadda 7 kulan uu wajahay wax guul ma uusan ka helin dhinaca kale tan Arsenal waxaan soo qaadan karnaa oo si gaar ah looga calaamiyay kooxdan waa unbeaten xilli ciyaareedkan 8 kulan ee Premier League ciyaareen oo waxa shan kulan ciyaaran Premier League ayaa raadiyay 7 kulan ciyaaran shan kulan kamid ay guuleysteen 2 kulan barbardhac galeen
سكستبه هات أرسنال وحالي يدرب عن مركي اللي في الشو قول درد وهو رسا كل عدي حل عراد كان تدبات كان برتميس جامن السليقة مركي كوحدة لينس اللي بقول هل إيكاقب ديسين إن عكلا كوحدة وقوية لندن دربي كاريسان وحالي سقالة اللي حي لبعتن كل قدن بس برمليق وإي قرانكو ودكو عيارين سقالة تمان كوران كمي دي قولستين عيارها أي دبعا نتيجوين كالومية وحا قيبك أو كالمان سيتي أو كبديسي iyo shan kulan barbar dhac galeen ee Brighton oo ka badisay inta kale way guuleystay markan in caakala meekal Arteta kooxdiisu waxay ku dhimanay markay garoonkooda joogan shabaq ay ilaashtaan sababta 28 kulan ee home match ku ciyaaran ciyaaraha league 4 kulan oo kaliya shabaqooda bixeen taas oo ay ka dhigantay markay Arsenal tan iyo bilow wixii la ciyaarad kor ilaa iminka 63% goolasha shabaqooda la gaarsii waxa laga dhashay markay ay garoonkooda joogan in caakala Arsenal waxa la 8 kulan ugu dambeeyay oo ay garoonkooda ku ciyaareen shan dibcood ayaa meeshaas ku lumiyeen halka weakness ee qaban waa gaar ahaan markuu Bukayo Saka ka maqan yahay laga hadlaa dhinaca kale tan waxa la leeyahay Saka markuu maqan yahay kooxdan saddex kulan ee guuleysteen saddex kulan barbar dhac galeen laba kulan waa laga badiyay dhinaca kale tan waxa la leeyahay Bukayo Saka xilli ciyaareedkan 8 kulan ee dabcan 8 kulan ugu dambeeyay Premier League ciyaareenkan uu ciyaaray shan goolna shabaq uu gaarsiiyay laba caawin uu sameeyay dhanka Man City waxaan sadan soo qaadan hadii kulankan laga badiyo waxay u noqon doontaa laba kulan isku xigta Premier League laga badinay taas oo ku dhacday waxa ugu dambeeyay December 2018 xilli ee Crystal Palace iyo Leicester si isku gudub ay u garaaceen in akalatan waxa la leeyahay 15 kulan ee ugu dambeeyay Manchester City ay raadeen hal aad marsan ku cilsho in akalatan waxa la leeyahay waxa la soo qaadan kara saddex meelood hal meel kaliya laga badiyay Rodri marka uu ka maqan yahay kooxda Manchester City 15 kulan ciyaareen halka waxa la ciyaareen kan tan iyo markuu bilaabo ciyaarista kooxdan August 2019 ilaa iminkan 13% kaliya laga badiyay 144 kulan ka soo muuqda taas oo ay ka dhigantay marka Rodri haduu joogo kooxdan way adag tahay in laga badiyo in akal Erling Haaland xilli ciyaareed kooda dabcan Arsenal labada kulan ciyaaray labada kulan shabaqooda uu gaaray waliba daqadii 8-aad wixii ka dambeeyay ayuu shabaqa gaaray in akalatan waxa la leeyahay Haaland waxa hadda u diiwaan gashan 4 kulan ugu dambeeyay Premier League uu London soo booqday kulan kasta shabaq ayuu gaaray bannigan wuxuu ka soo bilaabay bishii Febraayo markuu Arsenal shabaqooda gaaray City 3 gool halku badiyaan ilaa iminka socdaalka London ku aadaa gool aan kama soo laabtay weeraryanka Norwegianka ah ugu dambeyntiina goolahay Ederson kulankan waxa uu noqon doonaa mid u qaase sababtoo ah ciyaartii 300-aad uu ciyaar doonaa kooxda Manchester City kulankan xiisaha badan ee maanta hadduu Alla idmo intaas aan ka gudbin idinka idin ku soo celiyo commentigeena ka dhiibta it's time ma tahay Arsenal ee ka badin karta Man City si hoggaanka horyaalka ula wareegaan mise waxa leedahay City barbar dhac xitaa way ku filantahay hadii guuleystaan kaba sii daran oo waxay noqonaysaa in laga wada aamusi doono oo la dhihi doono Citydan waxba lagama qaban karo hal iska dhaafo beberiska ingiriiska markii aan fiirno xasaare Man United kan baaqay taariikhiga ku sameeyay kooxda Brentford xilliga dhimashada labada gool shabaq u gaarsii Scott McTominay waxa dabcan ka hadlay macaanikiis aragtinaag oo dhay Scott muhiim u kooxda u yahay aadanka waxa uu ka dhawaajiyay daqadaha kooban u ciyaaray laakiin waxaan rajaynayaa ka dhawaajiyay guusha uu kooxda gaarsii sida geesinimada u ciyaaray inay noqon doonto bartii uu ka dhaqaaqi lahaa hadda kadib adeegiisa aan joogto u helay marka tanaag awal baad ku dhagan ninkan Scottishka waxaan qabaa asigii Casemiro iska garab ciyaaray xitaa Casemiro ku nasan lahay hadda Casemiro waa daalay adiga daalsiisa Carling Cup Champions League wax kasta ciyaarsiinaysa marka at least xitaa McTominay waa ciyaarayaan oo lagu nasin kara Casemiro marka garab ciyaari karo wax u sameyn kara marka tanna taasiga ku laabaneysa waxa kala Beberis ka muuqda marka la fiirsho Chelsea iyo guusha muhiimka ee gaaray Raheem Sterling fariin wuxuu u diray macna Southgate oo marka markii afar isku xigta qaranka tagayeen laakiin Raheem sidoo shalo ciyaaro ka warqabnay in performance uu sameeyay Spurs oo high flying oo haatan hoggaanka Premier League hayaan kooxda Ange Postecoglou waa naadi isku toosan oo si kasta ahaataba aan la celin karin hadii aan fiirno qodobada gossipkan ciwaanka waxa haysto aan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Gerard Bowen oo ka dulbootiyay kooxii qalqaal ugu jireen sida Liverpool iyo naadiyo kala duwan wuxuuna doortaa inuu sii joogo kooxdiisa West Ham United xilli uu qandaraas ku ninka qaadan doon Ingiriiska 28 jirka ah Liverpool iyo Newcastle iyo kooxii rabana uu iska diida sida Romano uu soo daabacay in akal Juventus ay isku dayay qaadashada Jadon Sancho bisha Janaayo kadib markii ciyaaranka United dhan waafaxsan tahay ama ay ku rabeen inay ku qaataan laakiin xagaaga toos u ibsan sida dasan ee daabacaysan in akal tababaraha lagu magacaabo Jose Mourinho wuxuu beenay sheekooyin ku aadan inuu Roma ka tagaa lacagta Saudi Arabia uu ka dooran doono sida haatan shabakada canka Reuters ee daabacaysan in akal kooxda Roma ayaa gabi ahaanba beenisay sheekooyin ku aadan in Jose Mourinho hadii uu naadi ka tagay inay magacaabi doonaan Hans Flick tababarihii hore ee xulka Jarmalka sida shabakada ANSA iyo Football Italy ee daabacayaan in akal Napoli iyo Ilgaro waxay ku heen 26 jirka Brazilianka ee wararka ciyaar Arsenal waa Gabriel Jesus iyo sidoo kale waxay doonay Alvaro Morata iyo xitaa Jonathan David oo Lille ka tirsan waa hadii Victor Osimhen uu Janaayo ka tago ama dabcan xagaaga EBN sida Kalshi Mercato ee daabacaysan in akalatan Manchester City Real Madrid waxay qayb ka yihiin loolanka lagu jira qaadashada Alphonso Davies kaasoo qandaraas ku dhinka diiday FC Bayern Munchen kanadiyanka na contractiis wuxuu ku eegay June 2025 sida haatan shabakada Fijidis ay daabacayso in akala waxaan soo qaadan karnaa kooxda Brighton ayaa beenisay warar ku aadan ciyaarankooda lagu magacaabo ka waran Matuma qandaraas ku dhin sameeyay in la dul dhigaan lacag gaar ah qandaraaskiisa lagu jibin karo
sida football isaraar ee daabac eesan dhinaca kale tan Manchester United waxaa lagu wada daafac oodan Swedish ka Victor Lindelof inay qandaraaskiisa hal sano ku kordhiyaan maadaama contract-kiisa 90 jirkan ku egyahay xagaaga nagu soo foole automatically hal sano lagu kordhin kara sida heshiiska uu ahay sida star ee daabac eesan dhinaca kale tan Chelsea ayaa ku soo birtay xiisaha gaarka loo qabo weeraryanka Belgium ka lagu magacaabo Luis Openda oo 33 jirkaas oo RB Leipzig ka tirsan sida football transfer ee daabac eesan dhinaca kale tan Bruno Guimaraes oo qandaraas soo saxay kooxda Newcastle contract-kiisa 5 sano cusub ku dhalay 30 jirkan laakiin waxaa lagu jibin karaa 100 milyan oo pound sida shabakada The Guardian ee daabacayso waxaan kala soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybka Liverpool ah qaybka kooxaha baad goob ku jiraan daafac ee Ecuadorian ka tirsan baa Leverkusen waqtiga fiican ku jira Vieri Hankabi oo kooxda jira sida 90 minute ee daabacayso dhinaca kale Atletico Madrid waxay dhigooda Barcelona ku wargelin hadii ay doonayaan qaadashada Joao Felix waa inay bixiyaan 80 milyan oo euro ee ka badan Felixna haatan wuxuu kula joogaa ama sida shabakada ee ay daabacayso ina kale isbaarisna xeed daba galgaar ku ayaan ciyaaranka lagu magacaabo Cream Oktar Glu oo afalaatan jira kaasoo ka tirsan Galatasaray Turkish garbaaka doolaysada shabakada Foto Sport iyo Goal.com ee daabacayaan ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qayb ka ah kaali hore ee kooxda FC Barmunjan Donny Rahal oo sidana afar jir waxaa lagu wadaa kooxda Sheffield Wednesday inuu qabto sida haatan shabakada caanka ee Sheffield Star ee daabacayso bal markaana tagna dhankaas iyo seeraada talyaaniga wallaahi shaka ka jirto Oliver Giroud intuu professional footballer ahaa kubadda cagta wax kasta soo arkay haddana xilliga gabalkiisa uu dhici lahaa la jooga laakiin CV-giisa wuxuu ku darsaday guushii Milan uu siiyay kulankii adkaa ee Genoa la ciyaareen intuu goosha galay 7 daqiiqo ayuu Milan goosha u jiray badbaadintii xal uu sameeyay waxay ahayd historic night Milanaskana si dhib badan hal gool ee ku badiyeen Christian Pulisic oo shabaqa gaaray labada gool ay labada kooxoodna casaan ay qaateen lagu sii daray kulankan daqiiqadii faraha badnaa lagu daray ugu dambeyntii waxa ka soo baxay natiijada Milan hal gelisay hoggaankan haddii saas ay kula wareegaan qaramada la kala aada markay Giroud oo sabab u noqday leeyahay kooxda Milan inay hoggaanka toos ula wareegaan iyo sidoo kale Torino derby ayaa bansu guuleysteen Inter Milan taa kan loo dhigay iyo warar kala sheekooyin xiisad badan gudaha Italiaani ka jira hadii aan ku bilowna gaseeto oo magaalada Milan ka soo baxay waxay cover ka siiyeen ama ay dhahayaan crazy Milan Milan tii sidoo waalida ku badisay waxay dhahayaan Giroud badbaadintii uu sameeyay waxay ahayd huge save ahayd Di Viola kaligooda hadda hoggaanka hayaan wixii ka dhacay Genoa lama soo koobi karay ka dhawaajiyeen Pulisic goolku dhaliyay murankii ciyaarta ku soo ilaaday magmagna casaankii la siiyay waxay ahayd Giroud la wareesto xudhay kulankan wuxuu ahaa beautiful game uu dhahay iyo sidoo kale wuxuu dhahay ciyaar aan waliga ilaawda intaan kubadda cad ku jirin manow maana ku fikirno ka dhawaaji Giroud inaan Globes gashan doono goosha qaban doon laakiin xal ayaa dhacday dhinaca kale tan waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Inter Milan Inzaghi wuxuu leeyahay manow ma beddelaa style-kan kooxdu ciyaarno inkastoo kooxdu haatan shan dhibcood xilli ciyaareedkan ay drop out gareen ciyaar laga badiyay iyo kulankii natiijada lama filaanka barbardhac 2-2 ee la galeen Bologna waliba laba gool ee hoggaanka ku hayna iska xoreen Juventus oo soo dhawaadeen saddex dhibcood kaliya hoggaanka looga hayaa ciyaar ay kala dareen kooxda Torino oo ay kaga badiyeen laba gool ebana Corriere dello Sport waxay dhahdeen Golliver uu baxshay meeshii Oliver Giroud ilaa waxa ninkii Galaxy ka gashtay Milan guusha siiyay Pulisic goolku dhali waxa ka sameeyay badnaa badbaadintii Giroud uu sameeyay Stefano Pioli kooxdiisa dhankaasi Marassi Stadium gool caan ah ku gaareen hoggaankan haatan toos ula wareegeen sidoo kale xilin Rossoneri hoggaanka ee kaligood ku ahaadeen waxa noqon doonta mid laga shakeen kara sababta Milan 8 kulan ciyaareen 7 kulan kamid ka badiyeen hal ciyaar oo Milan derby lagu saqajamo 5 gool looga badiyay ma ahayn kooxdan waxa lay marka Pioli guushay qabatimeen in akala Akarbi iyo Lautaro Martinez shabaqii gaareen ku fidnaa was Insagi kooxdiisa waxa ku soo laabta Bologna ciyaar 2-2 lagu kala tagay Juventus macaanikooda Allegri wuxuu ku farxay kaalinta ay qaateen Gatti iyo Milag oo shabaqii gaareen Juve haatan waxa lay bandhigooda sare u qaadeen kadib waxay Corriere dello Sport diirada saareen xaaladda kacsan ee Roma ka jirto Roma waxa lay hadii kulanka kariir laga badiyo waxa laga yaabaa Jose Mourinho in la cadeeyo Hans Flick shaqada loo dhiibo laakiin kambaniga Americanka Roma iskala Friedkin warkaas waxay dhahayaan waa war aan waxba ka jirin Joseano wuxuu sheegay kooxda Rome inuu jecel yahay Dybala naadiga ku soo laabanay Lukaku inuu wararka hoggaamin doona in akala di aan firno Tutti Sportivo ayagana waxay cover ka seen Juventus iyo guulaysta xidan enjoy it Juve Juve ku raaxaysta guusha ay gaartay maadaama derby match ay ka badiyaan Torino ciyaartan Juric uu cabaada macaninka Torino waa la garaacay Allegri waxa uu eed markii 13aad kulamada derby match ku guuleysto wuxuuna u maad celiya Gatti iyo Milik oo kaalintooda qaatay marwada duqada markaa hadda waa diyaarsan la iskama dhicin karo dhinaca kalena waxay dhahaan Pulisic oo shabaqa gaaray ciyaartii muran ku soo ilaatay Giroud oo ciwaanka qaatay crazy finale habeen aan iloobi doonay Mike Magnan haatan waxa la markii qaramada laga soo laabtay kulanka dhexmari doona AC Milan iyo Juventus oo maqnaan doona maadaama uu casaan qaatay marka waa sheekadii ugu xiisaha badneyd ee saraarad aan laga diiwaan geliyay dabcan arrinkan noqotay wacdari xaalad dhacayn lama iloobi kare bal idinkan ee commentiga in ka dib tirar seera aad iyo Milan sidoo ku badiyaan iyo Giroud Globeski uu gashtay ninkaasi waxa la liga Spain ciwaanka waxa haysta George Burnham ninkan waxa la wixii laga filay wax ka weyn ayuu qabanaya dhabarka dhan wuxuu saartay Madrid shaqadii Benzema la wareegay iyo waxa la leeyahay dabcan iskooradii CR7 uu ku soo galay liga Spain uu la wareegay sababtoo ah gool dhaliyaha koowaad ku xadnoo noqday
kulankii uu dambeeyay Real ee dabqan kooxda Asuna garaaceen oo wadaro dhig waa laga warqaba laba jeer shabakad gaaray ciyaartii afar ay ku badiyeen saadirtay shabakada caanka mark waxay ku afar ka siiyeen celebration ka uu sameeyay Jude Bellingham iyo ninkan waxay leena bartaanka isku bedelo 10 gool ka badan ka tilaabe wuxuu qaadanay excellent season hadda 8 kulan mise 7 kulan Real ka 8 gool shabak u gaarsiiyay CR7 xitaa saas ma sameeyay markuu nolosha Spain uu ku cuswa markaa ninkan hadda commenting in ka dhiibta lacagta laga soo bixiyay justify uu sameeyay qadax inuu xojiyo loo keenay laakiin extra waa uu qabanaa ana waxaan qaba credit ka mudnaanta waxa askana Angelotti uu ciyaaranka free ka dhigay oo dhahay position gaar ka marabi ku raaxayso kubada Madrid number 10 uu ka ciyaaranay ku taga qadka dhaxo imaana meesho rabo ka ciyaara markaa advantage asiga uu noqotay kooxdana si weyn ugu faa'iiday maadaama la without position tahay markaa Angelotti amaanta inta badan laha qaba inkastoo aan la sheegsheegin in aka la shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay dhahayn Barcelona waxay adeegsanaysaa factorka F iyo sidoo kale waxay u baahan yihiin gool sababtoo ah markii la fiirsho Ferran Torres iyo wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez iyo sidoo kale Joao Felix askaashan doonaan kulan uu labada wiiska daawada ka noqon doono Liverpool waxa uu bilaabatay lix kulan ugu yaraan kooxda ka maqnaan doona maadaama dhaawac uu soo gaaray muddo bil uu maqnaan doona laakiin ciyaarta ay u baxayaan kooxda ay Granada waxa la rajaynayaa caaw dhalinyarada kaalintood inay qaadan doonaan in aka la shabakada sport ayagana waxay dhahayaan waa waajib inay guuleystaan Barcelona sababtoo waxa guuleysteen Real Madrid laska ma jeeli doona kulanka Granada ee wajahan caawo xilliga dambe bilaaban doona shaafina wuxuu leeyahay ciyaartan waa noo muhiim inaan guuleysano maadaama international break la kala aayo doona sida u badan tahay hadii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo AS ayagana waxay diirada saareen Jude iyo cimaamadiisa siinayaan maadaama ay kasoo baxaan dhankaas iyo dabcan caasimadda Madrid waxay dhahayaan boqorada La Liga Spain waa Real waxayna wataan wiilka boqorka ama Prince-ga Birmingham oo kaalintiisa qaatay ninka maba la iska celin karo xitaa Vinicius haddana qaldana ciyaartii Napoli kaalin u qaatay Vinicius kulankii shalay kaalin u qaatay shabaq uu gaaray laakiin Vinicius kiba cover-ki iyo hoggaaminta waxaa ka qaatay Jude Bellingham waa sababta wax incredible ayuu sameeyay marka ninkan wuxuu naga mudanayaa si gaar in loo amaano bal commenting-ina ka dhiibta Jude iyo wacdara uu dhigaa iyo asigoo aan hakaneyno every week shabaq gaaray ugu dambeyntii maanta kulamo kala duwan ayaa jiraan Premier League iyo Europe League Premier League oo kala afarta galeen ciyaaraha xiisa badan ayaa jiraan inkastoo intaan la gaarin ka hor kulanka magharibkii la wada sugay Brighton Liverpool ayaa qortis la gardan labada kooxood Europe League qamistii soo ciyaareen ayaa isku aadan kulan bilaaban doona afarta galeen xilliga geeska Afrika West Ham United oo ayagana Europe League soo ciyaaran Newcastle oo Europe wacdaro ku dhigan Paris Saint-Germain waa isku aadan isla waqtigaas oo kala afarta galeen xilliga geeska Afrika Aston Villa oo Conference League soo ciyaarta qamistii waxay ku aadan Wolves waqtigaas oo kale ciyaar doonaan Arsenal iyo Man City kulankooda waa lixdi bar maqan xilliga geeska Afrika La Liga Spain kulamo kala duwan jiraan waxaan soo qaadan karnaa kale Athletic Madrid iyo Sociedad kulankooda bilaabanaya shanta Yurub garanaya xilliga geeska Afrika Barca culays saarano inay ka badiyaan Granada kulanka caawa bilaaban doona 10 kaabinimada xilliga geeska Afrika Serie A waa lagu kala baxay kooxii safka hore ku jiraan laakiin waxaan tixgelinaynaa kulamada xisaab badan sida Lazio iyo Atlanta kale oo afarta garanaya bilaaban doona Roma oo Brescia badan saaran Cagliari ee aadan tadawada fiidnimada xilliga geeska Afrika Napoli iyo Fiorentina la ciyaar doona kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimada xilliga geeska Afrika Bundesliga Jarmalka baa Leverkusen waxa waajib ku inay guuleystaan waxay u baxayaan kulankan wuxuu bilaaban 4:00 garanaya xilliga geeska Afrika FC Barmunjan waxay la ciyaaran kooxda Freiburg kulan bilaaban doona 6:00 bar maqna xilliga geeska Afrika French League 1 hadii aan fiirno Paris culayska badan saaran oo kulankii ugu dambeeyay 4 gool ku dhufatay Newcastle waxay safar u yihiin kooxda Rennes ciyaar bilaaban doonta caawo 9:45 fiidnimo xilliga geeska Afrika gudahan barnaamijkan intaas uu ku igiye waana kulan dhamaado Allah idmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh